السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسر لواد مادة إني سوشيالكا يمعلم قليل محمد عليه خاصة هي فصل كافر عشر كنا ما نتوح حسين دون اللبا شيء لبا داس شيء وكلا weather and climate عمله يعمل جوريد أيا كهل دونا لبا دا شيء weather and climate عمله يعمل جوريد للي هي لبا دوا ولبا شيء أوحى كهل ليان ويسكو إيجي هي يسكون دوية لبا دوا وحى كشيء كيان قبل كان هودا هير كل كيجا يسبدل كيجا لكن وحى كل كلا دويهين وح آد ويربك كلا دويهين very slight difference فرق يرون نقم بعده هي مر كان لنا هاي weather أما عمله وحن كشيء كيننا يسبدل كعمله ذا وقت جابن short period ووقت جابن short period أيام لقى شيء كيني مر كلي هي climate مركلي هي weather مركا لين هاي climate نا ويسبدل كعمله ذا أه يسوونا for long period وقت دير سادر دير لبدن إري weather and climate لبده بواحد كهلان عمله ذا لكن واحد كوكل دويهين مدوا عمله ذا يسبدل كمال وقت جابن بدنو يسبدل كعمله ذا وقت آد ودير مركا فرق جودة حياة وابين تام أنت عصب عشان كنا كوزيف فاهمينا we use waxaan isticmaalnaa weather markaan leenahay weather waxaan isticmaalnaa we use weather waxaan isticmaalnaa cimilo to talk about si aan uga hadalno to talk about markaan ka hadlayno the temperature kulka and rainfall iyo roobka in one day a maalin gudahay ayaa markaa waxa la isticmaaliyaa eriga weather oo cimiladu waxay isbedeshaa maalin gudahay وحيس بدشة ساعد جدهد وحيس بدشة أفر يلا بات ساعد جدهد إسبدل ها عمل هذا أي دعية مالنت جدهجة أما ساعد جدهجة أما وقت يرى جابن جدهيسة أي الله يرحمه مركا ويدر example to سالهان today مانتا the weather عمل هذا is hot وكليل مانتا عمل هذا وكليل but لكن yesterday shall I tell it it was cold waxay ahayd qabow meena shalay iyo maanta oo waqti gaaban weey waa waqti yar hadana cimiladu way isbedeshay mid waxay ahayd hot kulayl bahay midna cold qabow bahay isbedel ka yar ee dhacaya maalin gudahay ama maalmo gudahay ama toddobaad gudahay ama saacad gudahay ayaa la yiraahdaa weather marka wakaas weeyaan weather wakaasi we use climate waxaan isticmaalnaa climate to talk about si aan uga hadalno hey the table of weather condition the table of weather condition nooca xaaladda cimilo we usually found in a had iyo jeer aan ka helno we usually had iyo jeer we usually waa maxay waa badanaa found nooca ka heli we usually found in a had iyo jeer aan ka helno that place meeshaasi for long period in dheer waqti dheer isbeddel ka xilliga dheer qaadanaya meeshaas lagu yaqaano ayay isagana waxa la yiraahdaa climate midtelen climate waxaan soo qaadan karnaa oo kale sanadada qaar ama sanadada sideedaba waxa jira bilaha qaar dhulkeena iyo geyiga Soomaaliland lagu yaqaano ama kulayl caan ku ah ama qabow caan ku ah midtelen xilligaani marka soo dhaafnay oo kale December bisha 12aad oo kale waxaaliyada Soomaaliland gudiga guba ay tahay qabow dhaxanta lagu yaqaan taas oo kale waxa weeye waa climate waa weather waa waxa weeyaan climate weeye waa cimiladaasi waa waqti dhe bil kasta sanad kasta bisha 12aad ayaa qabowga lagu yaqaanaa funaanadaha la sii ibsada koorasha la sii gataa waa waxa weeyaan climate u gaar cimilada Soomaaliland way we use climate waxaanu isticmaalnaa climate na to talk about si aan uga hadalno the type nooca of weather condition ee xaaladda ee cimilo we usually found hadii jeer iyo badanaa baan ka helno that place for long meeshaasi waqti dheer waa cimilo lagu yaqaan example salaahan the climate of Somaliland cimilada Somaliland is hot wa kulayl and dry iyo qalayl waa cimilo aan la isbedeli karin oo cimilo aan isbedeli karin haday isbedeshana qaadanayso qarniyo iyo waqti aad u dheer saadiradeed waxa weey waa climate laakiin marka aan leenahay shalay toolo waxay ahayd maanta waxay ahayd kulayl shalayna waxay ahayd
qabow waa isbeddel cimilo oo waqti yaroo gaaban ah, waqti yaroo gaaban ah. Sidaa daradeed isagu waa weather, ta kalena markaa waa climate. Marka casharkeennu all in all soo duuduubo, wuxuu quseeyaa farqiga u dhexeeya weather and climate, cimilada iyo cimilo gooreeda. Waxaana nidhi farqiga u dhexeeya waxa weeyaan weather marka aan leenahay waxay ka hadashaa isbeddelka cimilada ee waqti gaaban. Climate marka aan leedahayna waxay ka hadashaa isbeddelka cimilada ee waqti dheer, waaba intaaba. Long period and short period, labadaas aad ku kala xasuusanaysaa. Way casharkeenna labaad wuxuu ka sheekaynayaa, maadaama aan soo aragnay weather and climate iyo roobkii iyo temperature-kii, maxaa lagu qiyaasaa? Sidee loo ogaadaa isbeddelkan dhacay? Yaase sheega, waa la sheegaa waxyaabaha loo isticmaalana casharkayna baraya. How do we measure? Sidee ayaanu cabirnaa? How do we measure? Sidee baanu cabirnaa the weather, cimilada, and the climate? Iyo cimilo gooreeda sidee baa loo cabiri karaa? Ma la cabiri karaa? How waa la cabiraa? Qalab lagu cabira ayaana jira, waana kuwan qalabada lagu cabiraa waxaa ka mid a, waxaanu isticmaalnaa termometer. Waxaa la yidhaahdaa termometerka ayaanu isticmaalnaa to measure, in lagu cabiro the temperature, kulaylka. Kulaylka maanta ay leedahay waxaa sheegaya waxaa la yidhaahdo termometer. Termometer waxaa la yidhaahdo ayaa lagu cabiraa. Sida markaan inagu cabirayno bariiska oo kale kilogram baa lagu cabiraa, saliidda iyo gaaskii waxyaabaha dareeda litir baa lagu cabiraa, culayska dadka marka la sheegayo waxaa lagu cabiraa kilogram. Sidaasoo kale ayaa temperature-ka iyo roobkana la cabiri karaa. Waxyaabaha markaa lagu cabiro ama qalabka lagu cabiro temperature-ka iyo kulaylka ayaa la yidhaahdaa termometer, ayaa la yidhaahdaa termometer. Of a place a mail and we use, waxaanu isticmaalnaa rangeage. Waxaa la yidhaahdo rangeage, qalabka rangeage la dhaho, to measure, si aanu cabirno the rainfall. Roobka marka la cabirayana waxaa la isticmaalaa qalabkaasi ayaa cabira, qalabkaasi ayaa cabira. Halkaa waxaan ku aragnay laba shay oo mid uu yahay termometer, loona isticmaalo cabiraada temperature, iyo ka labaad oo ah rangeage, loona isticmaalo cabiraada roobka. Labadaa qalab ama labadaa aaladood waa la kala xifdinayaa. Waxaanad ku kala xifdiyaysaa mid waxaa lagu cabiraa roobka, midna waxaa lagu cabiraa kulaylka. Ka kulaylka lagu cabiro waxaa la yidhahdaa termometer, ka lagu cabiro roobkana waxaa la yidhaahdaa rangeage. Intaa noohay haddaba waxa weeyaan roobkan da'ayay cirka ka imanaya, sidee baa loo cabirayaa talo? Sidee baa loo cabirayaa? Waxaa loo cabirayaa the rangeage. Rangeage-ka is kept, waxaa la dhigayaa outside, dibadda, in an open place, weliba meel bannaan, in an open place, meel bannaan ayaa la dhigayaa rangeage-kii. Then dibadeedna the rainfalls, roobkiiba ku daadanaya into the rangeage. Rangeage-kii bannaanka la dhigay ayuu roobkii ku daadanayaa. Then dibadeedna the amount of rain, qadarka roobka ah, which falls, kaasi oo da'ay in one day, hal maalin, is measured, ayaa la cabirayaa and written down, waana la qoraya, and written down, waana la qoraya, iyo qoraal baa lagu samaynayaa. Sidaasi ayaa markaa lagu cabiraa roobkii da'ay sanadka oo dhan. Inta uu ahaa cabiraadiisa ayaa markaa lagu soo saaraya iyadoo la adeegsanayo rangeage. Rangeage-kana qalabkani dibadda marka hore la dhigayaa, waa qalab sida saxamada oo kale u samaysan, inagu imka TV-yada aan ku daawano, saasoo kale roobku ugu da'ayaa. Kadibna waxaa la samaynayaa written down, waa la qorayaa maalintaasi roobkii da'ay, saasaa loo ururinayaa, roobkiina lagu cabirayaa. Casharkeena maanta haddii aan soo gebagabayno wuxuu ku saabsanaa weather and climate, cimilo iyo cimilo gooreed, iyo qalabkii lagu cabiriyo, iyo qalabkii lagu cabiriyo. Tan iyo intan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wa macalin guuleed oo idin leh is arag dambo xiisale insha allah.